saddex maalmood oo kaliya ayay naga xigay xuska 27 sano guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay madax banaanideeda dib ugu la soo noqotay dalkii la isku dhan jiray Soomaaliya oo ay midoobeen 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Xuska sanadkan ayaa waxaa hareeyay khilaafaad u dhexeeya xukuumadda talada haysa ee u hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixe Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee Cid iyo Wadani. Labada xisbi mucaarad oo heshiisku ah in ay meel kaga soo wada ridaan xukuumadda ayaa shalay shaaca ka qaaday in aanay ka qayb gali doonin xuska 18-kii, hase yeeshee ay qaban qaabin doonaan xaflad kale oo lagu xusayo 18-kii. Maantana waxa ay si wada jir ah u soo saareen guddiye isku dhaaf ah oo xisbiyada mucaaradka u qaban qaabin doona xuska 18-ka bisha May. Dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee Cida waxaa ku matalaya Dr. Ismaaciil Maxamed Chama, Yuusuf Kaysa Cabdullaahi, Ibraahim Cabdi Xuseen iyo Xaliima Xuseen Yuusuf ah, halka xisbiga Wadanina ay guddiga qabanqaabada ee xafladda ay xisbiyada mucaaradka ah ku xusayaan 18-kii ay ku matali doonaan Axmed Cumar Xaaji Cabdullaahi Xamarje, Barkha Jaamac Batun, Cabdullaahi Maxamed Daar Cukuse, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, Maxamed Sideeq Dhame iyo Foosiye Maxamed Xirse. Guddoomiyaha hoggaanka koowaad ee Golaha Wakiilada Soomaaliland, Xali Xaamud Jibriil, oo xisbiga mucaaradka ah ee uu cidu magacaabay inuu guddigaasi ku matalo, ayaa isagu ka cudurdaartay waxaanu ku sababay in aan lagala tashan in markii la dhisayo guddigan guddoonkii qaranka aanu dalka aan madaxdiisa ugu sarreysay aan ka mid ahay hawshaasi lagalama tashan, kamana guddidaana waan ka cudurdaaranayaa kama midihii haddiibase dalka ay wax jiraan raggii isku keenayay wax isku soo dhaweynaya baan ahay, miyihii dadkii maadaama aan golihii wakiilada ee qaranka xirdejintiisa ugu sarreeyay aan shibgudoonkiisi aan ahay inaan dadka dhinacyada wax isku aan lagu kala daraa miyihii, waxaan ahay dadka wax isku keenay haddayba qaranka wax jiraan qarankana waan u shaqeynayaa. Yes, waa midna mid ka mid baan ahay xisbiyada dastuur ka dhigay in xisbiyada laga soo baxo, xisbiyada isbahaysiga ka soo baxay waan taageersanahay, doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay, wax kasta way jiraan. Laakiin arrintan imikaan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jiro arrintaasi, laganama tashan, manaan ogeyn kamana midihii maadaama aan in qaran aan ahay. Khilaafka cakiran ee kala dheeya xisbiyada mucaaradka ah ee Cid iyo Wadani oo isku dhinac ah iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa gaaray heer aan laga wada qayb gelin xuska 18-kii oo ku sugbeegana 27 sano guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeedii. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee 4 sano iyo barka uu talada dalka Soomaaliland hayay madaxweyne Muuse Biixe Cabdi ay wada jir xisbiyada mucaaradka ah ee Cid iyo Wadani u qaataan ka qaybgalka xuska 18-ka bisha May, isla markaana ay gaar u xusaan. Mase aha markii ugu horreysay xisbiyada mucaaradka ee soo maray Soomaaliland ay diidan ka qaybgalka 18-kii oo ay qabanqaabadii saleedahay xukuumaddu, hase yeeshee 12 sano ka hor hayay ahayd markii xisbigii kulmaya oo ahaa mucaaradkii ugu xoogganaa xilligaasi uu khilaaf jiray awgii ganafka ugu dhuftay ka qaybgalka xuska 18-kii iyagoo xilligaasi magaalada Hargeysa ku qabsaday xaflad kale.